oo annaga Cabdirasaaq Khaliif keenay oo idinkoo banaanka jooga baa laydin yimo laydin la heshiy. Mar kasta reer kaahow waa idin faa'iido heshiiskaasi. Wax alla wax khasaara uu idinku hayaana haba yaraatay ma jirto. Khasaare si kugu keeni karaa in idin kula urur wadataan Cabdiraxmaan madaxweyne yahay, ururka wadanina urur yahay waa ogtihiin. War sheer garee maxaad naga yegi? Waa yahay. In labada dhinac ma dhinac baa khasaara, maya dhinacna khasaare ma jiro. Dhinacna aniga khasaare ii muuqda ma jiro. Qodobaa la kala saxiixday, 12 bay ahaayeen, in yar mooyaane intii kale idinma sheegin, miidiyaha lama keeni karo, waa edab darro, waa qalad, waa danaalay, wax badan baa qarimaya haddii dhammaan qodobadii miidiyaha la keeno. Waa inaad wax bahanto. Laakiin waa inaad baadi doontaa soo ogaataa qodobada hoosta yaalla. Taa halkaasaa kaga tegaya. Dhinac khasaarahi miyuu jiraa? Maya. Samacad, karaamo, inaad dhinac isu raacdeen, inaad dalka badbaadisaan, inaad qodobo kala saxiixataan. Khasaare wuxuu keeni karaa habar jeclo oo heshiiska ka baxdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi u codayn weyda. Waa godob, waa khasaare, waa qalad aan hadhaynin. Qodob kale, haddii gari xaajis qodobada hoosta yaalla waxaa ka mid ah in gari xaajis 100% intaa ururka ka ah ay siiyaan cod ururnimo oo gobol walba ah. Haddii gari xaajis laga waayo codka oo ay codka ururnimo ka siin waayaan, waa godob iyo qodax hortaalla sida Cabdiraxmaan Ciro Silleeg. Waa qodax hortaalla oo aanay labada reer dibba u dambaysa waxba isku darsanaynin oo ay qodax noqon doonto oo xaaladdu qariibmi doonto. Waa yahay weliba isku dhaca labadan reere gari xaajis ama habar jecel iyo habar yoonis waa wax fudud. Waa laga faa'iidaysan doonaa, waa la dhexordi doonaa haddii qolo kaga baxdo qolada kaliya heshiiskii. Waa yahay haddaba iminka heshiiska wax alla wax dhibaato ahoo iiga muuqda, faa'iido mooyaane ma jirto. Weliba samcadda ugu weyn anigu waxaan arkaa inay leeyihiin reerka, ayaanu arkaa inay reerka leeyihiin baanu arkaa, sababtoo ah urur baa ahayde xafladda iyo karaamaynta iyo wax walba sidaa u qaybsateen waa aragta, sharafta iyo muuq iyo haybadda iyo buruudka waa aragta. Adee reer kaahow, Muuse idinkaa shalay dhisay, Faratoonna idinkaa dhisay, Ina Khaliif idinkaa dhisay, Cabdiraxmaan Cirana idinku dhisa, la-aantii baa haddaan waxba kala soconay nin dee faana uun. Adee Cabdiraxmaanna intaa saartaan dowladdana kala barqaato, xisbigiinana la soo baxa, dee banaanka istaaga, banaanka istaago. Cabdiraxmaan Cirana hadhow laabta u garaacdo, xataan kursiga annagaa ku keenay, maxaa idin helay? Annagaa guushu nala dhalatay, la saaxiiba kaanu doonno keenna, Muuse keensanay, maanta bedelay, Cabdiraxmaan Cirro keensanay, berrina haddaanu u baahanay bedelayna. Waxaan idiin sheegaya, war inoo sheer garaya, inoo sheer garaya, waxaan leeyahay reer kaahow faa'iida joogteen. Taa halkaasaan kaga tegaya, waxaan leeyahay faa'iida joogteen, ku biyo caaba. Waa inaa isberber taagtaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi iyo urur weynaha ka ah. Intaa halkaasaa kaga tegaya. Waaye qolada gari xaajis iyo qolada habar jecel labadaba fariin baan u dirayaa. Ka gari xaajis wuxuu ka rabaa cod ururnimo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahina habar jecel wuxuu ka rabaa cod madaxtooyi. Labadiina dhinacba adee ka shaqeeya guntiina oo u diyaar garooba sidii dhinac waliba u diyaarin lahaa codka, sidii dhinac waliba codka u diyaarin lahaa ee qodaxda uga ilaalin lahaa u diyaar garooba neec kalena inooma furna. Heshiiskaasi waa dhacay, waa dhacay, waa dhacay, waa ku daba faylanaa labadan heshiis, waynu ku daba faylanaa, waa ku daba faylanaa. Taana halkaasaa kaga tegaya. Waxaan fariin u dirayaa dhallinyarada kaah iyo wadani ee kala taageera Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi iyo Maxamuud Xaashi. Waxaan leeyahay qolada kaah, waxaan leeyahay waa inaa Cabdiraxmaan iyo Maxamuud Xaashi isku sii taageertaan.
qolada reer wadaniya baraha bulshada joogtana waxaan leeyahay Cabdiraxmaan taageerta. Waa inay isku sii u taageertaan Cabdiraxmaan iyo Maxamuud Xaashi. Oo aynu ololaha isku si u galaa. Anigu shaqsi baan ahay oo qoraalka yaraad meel ku soo qorto khaladka yar ee ku jira ninka isha ku haya baan amarka Ilaahay. Ee aanu marka qarsoomin ayaan ahay aan inta in la dhaafin karin baan. Sawir haddaad meel ku soo tuurto sawirka waan garanayaa ujeeddada uga jeeday ku jirtay. Waayahay taana halkaas ka tagaya. Aan godobka xiga. Qoladii reer kulbiye saaka Facebook iyo TikTok iyo meel walba xubay ku dhaafayaan. Muraarad Dilaac baa haysta. Waxaa jira iyaguna tiim xirsiya oo shakisan oo aaminsan idinkoo jooga baa laydinka dulboodo nin kale lala heshiiyey waryaadhe Cabdiraxmaan ciro hore waa ula joogtay idinkoo la jooga buudha reerka idinkoo halkaa jooga bay wadciye kulmiyo dhisee sawma ogidin tiim xirsiyo haddaan Cabdiraxmaan iyo Maxamuud Xaashi heshiinin in muusa ku noolaanayo in xaashi iyo cabdiraxmaan ciro dhexdooda oo aydan waxba ka bedeli karin walaalayaal horta qodobka ma ogtihiin aydan waxba ka bedelan inoo soo xoganaynin horta ma ogtihiin waxaan idin leeyahay waalidiinkeeda meelahaas firfirgleedi xumaan waxaan ahayna kuma maqnidin ishaanu idinku hayna laakiin indhahaanu idinka laalinayna oo dad iska masaakiina baanu idinka soo qaadnay oo wallaahi baanaan idin hadal haynin adeer gacali anigu waxaan ahay 700 nin reerka ah 700 nin baan ahay Cabdiraxmaan ciro dhisaya ee anigu reer wadani ma yihi laakiin Cabdiraxmaan baan dhisaya waxaan leeyahay tiim xirsiyo waalidiinkeeda ishaan idin ku haya in badan aanu idin eriyanaya dadku way arkeen oo anay yara yaaban yihiin laakiin idinka idin ma arkaan anna nin loo dhuuman karo laga dhuuman karo laga qasoomi karo ma yihi waxaan leeyahay walaalayaal madaxweynihii awoodeen baanu idin la dhisayna waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi haddii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi ka agar daama la daba socoteena dadka u sheega hadii kale edaab yeesha oo shib noqdo oo ku daba fayla ninka Xaashi iyo ninka Cabdiraxmaan waanu idin la dhisayna kursigaanu geynaynaay nala dhiso oo edaab yeesha hadii kale waxaana Cabdiraxmaan maanu dhisayni meesha agar daama aanu u joognaa ceelal yaanu ahayno kulmiyaanu laas celinu ahayno aanu meesha kirbeesh baanu dhiganayni dhaha hadii kale joojiya xaqtinta iyo adab darrada iyo yuuska aa wada joojiya joojiya yuuska ay ku fogaantihiin inta halkaasaan dhigaya qoladii reer kulmiye horta kulmiye rakaab xumo u dhintay sida hoggaamiyeyaasha Cabdiraxmaan iyo Xaashiba sheegay rakaab xumo ayuu u dhintay xinif iyo buuni baa rakaab u noqday aakhiru u dhaadha waa dhintay waa siiro garow mar keliya buu qarmuun soo ula rakaab xumaduna waxay ku tusaysaa waxay ku tusaysaa haddaad aragto shakhsi rakaab xun isaga ayaa siirooya haddaad aragto shakhsi rakaab wacan isaga ayaa nu wanaagsan oo baar qaba managa ilaahay ummadiisa Cabdiraxmaan irra ku soo ururinay ilaahay baa dee baar qab ka dhigayo haybad u yeelo waanaga garab taagan waxaan leeyahay fadhiga kaka naasnimo inooga taale dadkan dalkan way wadadii doorashada cagta loo saara hadal karnaa inooma furna qolada garaxajidna fariimanka kaga tagaya waxaan leeyahay siyaasadu saaxiib joogta ma leh walaa siyaasadu saaxiib ma laha idin joogta abay leedahay maanta Xaashi iyo dadkii uu hoggaaminayay gacantaynu ku haynaa waxaan leeyahay codka ururka ka ugu talagalaysan diyaaraya cod kasta iyo deegaanka uu ka yimi waa la arkayaa wax qarsoomaya ma jiro haddii ka ahdar ilaahay u soo baxo oo la yidhaahdo deegaan garaxajis cod kama helin waa qodax idin taala waa abaal la'aan 100 sano soo socday idin daba soconaysa waxba kama qurmaan reer aan ogahay wallaahina waxba ka qurmin codka ugu talagalaysan ururka ka hadiyaaray ila Xaashina dhinac kasta wuu cadeeyey in codkiisa dhakada ka saaran loo hayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi luuq iyo leef waa inay isugu sheegtaan oo diyaar garowdaan codka u diyaarin lahaydeen ururkaaka dar ilaahay hadduu u dhaco deegaan garaxajis buu ku dhaco
وين أكون بيعبته أدر هذا بقول كرو عود وقول تلاقى شو توال صوصار تي مرا لعشنا وركيد ووالا طول أنت هالجازك قلت ليا خير كل مية وحدي يدون تين إنه مارك نضد كيا عيكا أو إذا هذا ودني بون لا جلاي ودني بون لا جلاي وحارك يدون تان ضد ودني كيا عيا أو إذا هذا إن حاشا وصو جلاي وحنا أنا وحن الدين نسيدي وح السودان وغارتي محس الشيعان يا وغاربنا السودان وحين ده كوهي سان ضد كاسي ضد وشيء كرين.